سؤال تأويني درك يا إسكالي وسؤال تأويني درك يا إسكالي متى هي مدة دالي ودن كيسي كاعد كاذي ودل كيسي واحترايا وبرنامج كي دل نسو صومالي كيبال وطلق قلي إنو كبوريو كنا دير قليو دي بديسكا بلارن دل كسعودة وحنو لانا هاي هدي آتاهي قفد دالي ودن كيسي كاعد كاذي ودل كيسي واحترايا كوبتو يكفو فرنتاي لسو حرير برنامج كي كان دل نس waxaan kala daawadeysha ku codsanayna hadii aad haysay sawirro iyo muuqaalo qurux badan lala wanaag hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis kala walbo jimcaha lixda maqribnimo uk time ama sideedda fiidnimo soomaaliyeedmidnimadaduunaali السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا المل دونك شو كتشوكتان نقد داون السامبا كسر لو هذا تفيق عالمي سومالي كيبل وبرنامج كني دلديس عن على قلب والبوش مع حل أيضا نقل أنه هو ذي دين سومرينشرني برنامج كانوا سيدا أتكو برتين بقى برنامج الجبورني اللي قلنا دي رجليني إن يدتكو دلك هذا الدستان أو سكوت الشدان أو بوجو هذا ديدان أو أيه هذا الدستان أيان قلب والبا وحنو كسر قادر نعدد عن سلنا هاي alla ilaahay doorkoodi way ka soo baxeen oo dadka iyo dalka waxbay tari doonaan galabta waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa hay'adda loo yaqaan fursad fan ama fursad abuur oo ah hay'ad Soomaaliland leedahay Soomaali samaysatay Soomaali fangareyso Soomaalida u adeegta oo wadanka oo dhan ka shaqo gasha hay'adda fursad fan aan hawlo badan bay qabataa waxay isku dayaysaa inay abato aan fursado u abuurto dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogan inay mashruuc wadanka gaarsiiso aan weegil soo dhaafay ayay waxay ku soo bandhigeen barnaamij ballaran oo la yiraahdo fursad abuur oo ah barnaamij shaqo loogu soo bandhigay dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo fikirka arinta ka dambeeyay oo ahaa in shirkadaha Soomaaliyeed loo bandhigo kaalaya ardayda jaamacaduhu waa kuwan CV-yadoodii iyo waxbarashadoodii iyo khibradoodii iyadoo haystay idinkuna shaqooyinka aad haysan keeno job fair wax la yiraahdo ama shaqo market kale ee meeshan ka adeegtay dhalinyaradina la dhaho CV-yadina soo qaata shirkadiiman arintaas waxa ka shaqeysay fursad fan waxana warbixin ka soo diyaariyay TV-ga Somali Cable oo shirkaas ka qayb galay sida tan ayuu u dhacay munaasabadan ay soo agaasimeen ururka fursad fan isla markaana lagu qabtay hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadaha ka shaqeeya dalka qaar ka mid ah hormuudyada jaamacadaha culimada diinka iyo ardaydii wax ka baratay jaamacadaha Muqdisho oo City cusidooda iyadoo ardi kasta shaqada uu yaqaan shirkada soo bandhigtay uu ku wareejinayo cusigiisa shaqo sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed kala duwan kuwaas oo ka tarjumaya sida ay u qaataan shaqaalaha shirkadaha maxalliga iyo hay'adaha dawliga ah Sheikh Bashir oo ah gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed isla markaana qayb ka ah mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa waxa uu ku amaanay ururka fursad fan sida ay u garab taageen ardayda dhameysatay jaamacadaha Muqdisho sida ay shaqo ku heli lahaayeen shirkadaha ka soo qayb galay oo ku soo bandhigaya waxqabadkooda iyo fursadaha ay hayaan iyo dadaalka iyo service-ka ay umada u hayaan waxaan ku soo dhaweeyay dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo sidii ummadooda ay maaragtay ugu shaqeyn lahaayeen naftoodana u maareyn lahaayeen u diyaar ah Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fursad fan waxa uu Soomaali Cable u sheegay inay barnaamijkan ka shaqeynayeen muddo 4 bilood ah anigoo ka mid ah dadka mutadawiciinta ah ee muddada dhowrka bilood ilaa 4 bilood aan ka soo shaqeynayna hawshan hawl yar ma aha in shirkadihii Soomaaliyeed aan ognahay qaabka ay dadka ku shaqaaleysiiyaan oo aan ka dhiragsanahay dadka ay xulanayaan qaabka ay ku xushaan inaan ka dhaadhicino inay halkan yimaadaan shaqooyin u fidiyaan dhalinyarada shaqadoonka jaamacadaha ka baxay ayadoon qabiil iyo qoys iyo loo fiirinaynina ugu dambeyntii dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa TV-ga Soomaali Cable ugu waramay dareenkooda waxaa dhameeyay oo ka soo qalin jibiyay jaamacadda Simat Faculty of Information Technology IT
dabcan maanta barnaamijkan inaan ka soo qayb galan aad aan ugu faraxsanahay oo CV aan geysta meelo badan ay ka mid yihiin Dahabshiil, Somtel oo aanan ka filayo rajooyin badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu hammigeena Ilaahay noo yeelo oo aan helno rajooyin shaqooyin fara badan. Waxaan maanta fursad u helay inaan ka soo qayb galo Fursad Fund oo ku soo bandhigaysa barnaamij la yiraahdo Job Fair, kaasoo ah yacni shaqooyin in lagu soo bandhigo dadkii shaqayn lahaa iyo dadkii loo shaqayn lahaa. Marka maanta jaanisku waxay noqotay markii inaan ka soo faa'iidaysano oo shaqooyinkii badnaa ee maanta arki jirno in online-ka lagu bixin jiray maanta aan CV-dan u geysanayno organisationadii Soomaali ugu waaweynaa. Anoo runtii aad ugu filanayo maadaama aan isu kalsoonahay aqoontii iyo waxbarashadii iyo khibradda aan leeyahay, arday hadda cusubna aan ahay oo mustaqbal leh, waxaan ka filanayo shirkadii aan apply gareeyey ama aan u dhiibtay CV-gayga inay jawaab fiican iga siiso. Bashka Ibrahim Burale, Somali Cable TV, Muqdisho. Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Bashka Ibrahim Burale oo magaalada Muqdisho warbixintaas nooga soo diray. Haddaba waxaa khadka taleefanka si toosa hadda ugu jira maareyaha guud ama agaasimaha guud ee Fursad Fund mudana Deeq Maxamed Afrika, Deeq Afrika oo hadda howl shaqo u jooga Garoowe. Deeq, waa maqlaysaan walaalayaal, asalaamu calaykum. garow banaankiisaan jooga meel restriction fiicanna ma joogo, so I hope inaad ii maqlaysaan. Si fiican baanu kuu maqlaynaa, aad baan ugu faraxsannahay waqtigaaga qaaliga, adoo howlo shaqo tiro badan ku jira inaad na siiso. Arrin lagu diirsaday oo dadku ku farxeen bay ahayd arrintan Job Fair-ka, laakiin intaanan u gudbin Fursad Fund hal sanay soo socotay, waxyaalo badan baad aad ku haminaysaan inaad qabataan. Fikirkan muxuu ku bilaabmay markii sii hore? Fikirkan wuxuu ku bilaabmay sidaad ogtihiin wadankeena 20 sano oo dhigbax uu soo maray. Haddana meel baan joognaa oo aan weligeena dad shisheeye wax kama sugi karno. So fikraddan waxay ka imaaday waa dad oo shacab Soomaaliyeed baa isweydiiyey, okay, annaga sidee iskugu filnaan karnaa, filnaansha sidee u gaari karnaa. Dadweynuhu waxaa kaloo laga yaabaa inay isweydiiyaan, Deeqow, dhalinyarada intaasoo dada isu keenaya, intaasoo howlaha qabanaya, ma UNDP, ma USAID, yaa idintaa kuleeya idinku, yaa fundaris idin oo Deeq bixiyaal idina? Anaga bixiyaasheena waa dad Soomaaliyeed. Lacagta Fursad Fund oo ay hayso ay shaqada ku qabato ay fursadaha ku abuurto waxaa laga arooriyaa shacabka Soomaaliyeed. Ujeedadeedu waxa waaye in 5,000 Soomaali oo maalintii $1 laga qaado ama ha u bixiyaan $7 usbuucii, $30 bishii, ama $365 sanadkii, saasaa u bixiyaan. Oo anaga aan ku shaqeyno ee Fursad Fund maamusho ee fursadaha ku abuurto waa lacag ay Soomaali leeyihiin. Dad shisheeye kama imaado, UNDP kama imaado, dad ajnabina ma bixiyaan. Maasha Allah, aniga laftigayga aad ugu faraxsan dadkaas Soomaalido deeq bixiyaasha inaan ka mid ahay. Haddii aan u gudbo dabcan howl walba oo la bilaabo si walba ay u wanaagsan tahay, waxaa jira caqabado. Maxay ahayn caqabadihii idinka hor yimid? caqabadana alxamdulilah waxay u jiraan sida ugu daran aan u hormarno. Caqabada ugu horreysay oo hadda naga hor imaada anaga wuxuu ahaa is-aaminaadda. Sidaad ogtihiin, wadankeena dad badan buu soo maray, dad badan baa lacaga aruuriyey oo mayna gaarin meelahii loogu talagalay. So dad badan baa isbixisay Fursad Fund ama saaqda. So alxamdulilah hadda taas waan caqabadaas waan daafnay. Hadda caqabad noomeen waxaan fursad aynoo noqotay caqabadaas, ilaan dadkii baan toosnay inaan anaga wax isku tiri karno. Lacagta la soo aruuriyey ee shacabka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey 400% waxay tirtay in fursado lagu abuuro dumarka Soomaaliyeed ay ganacsigooda kor loogu qaado, dhalinyarada Soomaaliyeed fursado loogu abuuro, iyo dadka naafada jaanis loo siiyey
ay wax ku qabsadaan ay noloshoodana wax ugu qabsadaan. Soo dadka shacabka Soomaaliyeed waan tusnay alxamdulilah. Soo anaga caqabad kastaba hore maata fursad ahaan baan u aragnaa oo aan kusii kori karno oo aan kusii shacabka inan aan kusii dhiirigelin karno in aan nagu wax isku tari karno, aan horumar u gaari karno, aan isku filnaan karno anaga. Aad iyo aad. Shirkii hadda ugu dambeeyey ee fursad abuur ee shaqada job fairka la sameynayo magaalada Muqdisho ka dhacay, marka la qiyaaso wiil yar oo dhalinyara oo jaamacad ka soo baxay oo soo dadaalay oo skillskii iyo xirfadii iyo wax walba lahaa oo laga yaabo awal adeerkiis baan meel darajo haynin inuusan shaqaba fursad u heleen, fursadda noocaana intaad siiseen oo xirfadiisii keliya lagu qiimeeyey oo shaqo lagu siiyey, yacni job satisfaction qancin nooceeba idin siinaysa arrintaasoo kale, hididiila nooceeba idin ku abuureysaa? Si fiican bay noo qancishay. Waxaa kasoo baxay job fairka iyo madasha la sameeyey, laakiin sida shirkadaha Soomaaliya jooga hadda way soo dalaaleen 20 sano lasoo socday, iyagii baa intaas kasta soo abuurayay, economy kor u qaadayay. Hadda shirkadahaas waxay marayaan position iyo level bay marayaan, ay doonayaan dadka shirkadaha kale competition ay kula jiraan inay dhaafaan, inay business fiican businesskooda oo ka fiicnaado. So taasna waxa ay ku sameyn karaan waxa weeye in ay iyaga qaataan dhalinyaro quality leh oo jaamacado fiican ka soo baxay oo experience fiican leh. Laakiin shirkadahaas dhibka hor yaala waxay ahayd madal ma jirin ay dadkaas dhalinyaradaas wax soo bartay oo aqliga leh oo quality leh meel ay ku kala socdaan ay ku helaan. Hatta Soomaaliya sida aad u sheegtay, shirkadaha badanaa markii boos oo kasoo baxo, qofkii ay booskaas gelin lahaayeen uwar waxay ka eegayeen dhinaca oo ah qof la aamini kara baan doonaynaa in adeernimo iyo reer baa soo gelaysa marka sheekada. Laakiin hadda waddankii wuu fiicnaaday, dhalinyaro badan baa jaamacada kasoo baxay, kambanigiina level buu marayaa oo doonaya inuu ku hormaro. So iyagii kambanigii baa baahi haysa, iyagii baa raba dad quality leh. So waa aadan ugu faraxsanayn in 19 oo shirkado oo meesha imaaday oo kulligooda marka laisku daro more than 900 boos ka banaanaa ay rabeen inay buuxiyaan. Waxaa jaanis u helay in ay in ka badan 1400 dhalinyaro aa jaanis u helay inay hortagaan 29 kambanigan oo jofeerka kasoo qeyb galay. Hata waxaan dareemay inuu trend jiro ay kambaniyadii isbedeleen, kambaniyadii baa si actively ah u raadinaya dad quality leh u raadinaya. Anagana taas baa markaan dareemay, taas baan u sameynay jofeerkan. Jofeerkan Muqdisho bes kuma ekaanayo, insha allah waan sii wadaynaa gobolada iyo magaalooyinka waaweyn wadanka kalena insha allah waan gaarsiinaynaa. Aad iyo aad. Dadka qaar baan waxaa laga yaabaa inay u haystaan fursad fan Muqdisho kaliya inay tahay. Hadda waxaad joogtaa Garoowe, wiiga ka hor waxaad joogtay Boorame, Hargeysa. Fursad fan waa wadanka oo dhan. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka doonaya hadda inay more information helaan, deeq bixiyaal noqdaan? Fadal. fursad fan inay ku eg tahay Muqdisho uun, laakiin Muqdisho kaliya kuma ekin. Xafiiskeena baa Muqdisho ku yaala. Mashruuc baan ku qabanay Beedhaba, mashruuc kale baaaan ku maalgelinay Hargeysa, iyo haddana Garoowe baan joognaa. Finland baan ku wareegaynaa. Waxaan rajaynaynaa halkana inaan mashruucyo badan aan ka maalgelino, mashruucyo badanna inaan ka abuurno si ay dhalinyaro badan, haween badan iyo dad naafo badan ay fursado ugu helaan, shaqo ugu helaan. Qofkii doonaya inuu fursad deeq bixiye noqdo, websitekeena u gali karaa. Websitekeenana waa fursadfund.org, ama Facebook baad naga helaysaa Fursad Fund haddaad raadisid, ama Twitter, ama Instagram, meelahaas dhan waad naga heli kartaa. Ama numberkayga baa abuu kar inshaallah na siin karo.
وسي ايزي بعد نقول لك حتى السوشيال ميديا هذا استعمال يصير سو هذا نصو دوين هنا عندنا يرى ده هو إنك هذا كيوروب جوجو أمريكا جوجو كلي يعني كسر خيب قال أنا إني نقد عن ده بحيو سيد دكتور سوماليات إسكو في النادان إيجا واحد إسكو كران آد يا آد يا طب ما تصنتهاي وقت يا جرو كعب هالعلية وما تصنتهاي ده هذا مودن هيكلان kaasina wuxuu ahaa deeq maxamed afrika magaalada garoow ku sanaha waa agaasimaha guud fursad fan idinka daawanayo hadaba waxaan idin leeyahay war ma tihiin dad dadaalay oo dantoodii ka adkaaday oo dalkoodii wax taraya oo dadkoodii wax la doonaya ka qayb qaata fursad fan waa fursadfan.org waa website-kooda @fursadfan waa twitter-kooda page-kooda facebook waa fursadfan fursadfan meel walba aad aragto way soo boodayaan There is no reason adu oran karto meel aan kala xiriiraan way aniga xataa ila soo xiriirin karta aniga kamid ah 365 ta dadka bixiyay sanadkii $1 maalinkii insha Allah adiguna kamid noqo imagine $1 oo maalinkii waxa laga yaabaa lana hada joogto cup coffee kuma goosay meelaha qaar kood imagine wiilka yarka dadaalay oo dhaxda xirtay oo meelo kulul oo caqabado ka jiraan oo dagaal ka dhacay intuu hankiisa ka ilaashay quus jaamac dugsigii sare ka soo baxay oo jaamacadii dhameeyay markuu isiri aleelahay maantaad hooyadii maybe agoonnimada kugu soo karisay maybe aabalaanta kugu soo karisay maantaad iyadana oo hadda da'da noqotay maantaad iyadana garab ka qabanood reerka wiil u noqon wiilkaasoo shaqo loogu diiday qabiil iyo qabyaalad iyo fursadaho iska yaraa awgeed maanta fursad fan waxay hubinaysaa wiilkaasi inuu fursad u helo sida wiilka wasiirku dhalay uu fursad u heli karo skills iyo xirfad iyo aqoon inay ku tartamaan oo shaqadii labadii company labadoodaba inta la horgeeyo la yiraahdaaye tartansi labada wiil barbarkay ka baxdaana waa bakay la galeen ya fursad fan waxay sameynaysaa inay fursad u abuurto inay mashaariic geyso wadanka oo dhan oo ay shaqo abuur sameeyso oo ay yacni dad la aaminay oo farta lagu soo xulay baa guddi iyo mas-uuliyiinka ah oo aan ka tilmaami karo guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir Axmed Salaad baa kamid ah maama Maryan Qaasin maamaday Asturnayd waa wada taqaanaa wasiirkeennii horaa kamid ah dad sidaasoo kale ay wada fara ku xulis ah ayaa ka ah trustee oo ah Saare Axmed Kuushin baa kamid ah oo garoow joogta marka waxaan idin leenahay ilaa ka qayb qaata qoodhin iyo xeradin dalnisnimadu ma aha keliya intaad tagtay inaad boos yaro adigu aad leedahay dal ka soo dhisatidi waa inaad danta guud oo bulshada aad wax ka qayb qaadatid adduunyadu iyo UN-ku iyo AFMISOM iyo international community dal nooma dhisi karaan haddaynan annagu isku tashan haddii fikir qurux badan oo aragti fog wata oo miisaaman oo dhalinyaro qalbi xaaran oo nadiif iyo hoggaaminayaan haddaad aragtaanna garab istaaga way guulaysan doonayaan laakiin idinkii haddaad dahdaan arintan looma dhammayo yaa waxaas anaa soo arkay waa qalbi jabin laakiin wiilashaana waa quusan waayeen horeyna u soconayaan wiilashan kaliyayaan orana wiilal iyo gabdhaba aad baan u salaamayaa dhammaan tiimka fursad fan oo dhan meel aad ku sugan tihiinba taqaladka taleefanadana waa idiin furayaa insha allah fikirkiinana waa soo dhoweynayaa waxaan leenahay qof walbo soomaaliya waxaa la gaaray waqtigii aad oran lahayd weliba xilliga kan abaaraha lagu jiro abaaraha laftigooda ha laga qayb qaato dalka horumar buu hiigsanayaa dalka horumarkiisa ha laga qayb qaato may maqlaysaan dalka horumarkiisa qof walba isweydii what can I do for my wadankayga anigu maanta maxaan u samayn karaa ya xataa haddaad iska daysid falanqaynta siyaasadda iyo barakutaagta iyo criticism-ka iyo qaylada iyo xataa haddaad iska daysid oo isku daydid ya inaad wax yaroo positive maalin walba ka soo saarto wadanka hal tusaale aan siinaya wiil baa jira dal nuursha loo bixiyey hadda waa urur dhan oo dal nuursha la baxay wiilkaasi wuxuu kaamerada u qaatay wadanka quruxdiisa inuu soo bandhigo ilaa garoow ilaa boosaaso ilaa iyo hargeysa ilaa iyo boorame ilaa iyo jowhar ilaa iyo kismaayo ilaa iyo baydhabo meel walbo icona meel walbo buur iyo biyole meel walbo bad iyo moosle meel walbo beer iyo udgoon le meel walbo xamar ku taala meel walbo magaalooyinka waaweyn oo ku taal buu soo sawirayaa galbu ku soo gelinayaa ha ka quusan wadankaagu ku leeyahay yah this is what dallis is all about dallisnimadu ma aha inaad millions of dollars gelisaa marka intiinan ninkii xirfad gooniya isticmaalayo sidaasoo kale waa goonidiisa inteenan kale insha allah aanu taageerno
aynu taageerno barnaamijyada noocan oo kale ah. Mar kalean idinkugu celinayaa oo fursadfun.org bartooda facebookna waa at fursad fun. Qadadka taleefankaan idiin furayaa, fikirkiinana waa soo dhaweynayaa. Qof walba isweydii war maxaad u qabatay waddankaaga, maxaad hiigsanaysaa, waa maxay himiladaada, maxaad is leedahay kusoo kordhinaysaa siyaasadda iyo electionka iyo waxaas barnaamijyada siyaasadda u dhigta horumar iyo aan ka hadalno. Xaggee maad soo aragtaa, sidee baad u aragtaa next 10 years waddanku inuu noqon doono? Next 10 years sida uu noqon doonana saameyn intee la eg baad adigu ku yeelan kartaa? Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkiina iyo fariimihiina, bal dhinaca taleefankan eegayaa, qofka ugu horeeyaan fursad siinayaa insha allah. Waxaan kaloo idin sheegayaa, haddii aad adiga laftigaagu tahay qof dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya oo sida fursad fan oo kale, la soo xiriir barnaamijka. Waa daldhis at somali cable dot tv. Waxa aad qabatay waa nagu waajibna saaran, reer daldhis daannahay inaanu soo bandhigno si ay dadka kalena kugu daydaan, adigana aanu ku dhiirigelino. Marka haddii aad tahay mid dadaalo dantiisi ka adkaado oo dalkiisi wax taraya, yaa goobta waa kuu furan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad lana joogtid inaad studiaha nala soo fariisatid. Waa daldhis at somali cable dot tv. Qofka u horeeya, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Ha walaal, magacaaga meesha ka soo hadlays? Zuzerland. Magacaagana? Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen, soo dhow saaxiib. Waal dhow yahay. Haye. Waxaa rabay inaad ii gudbisid ninka odayga aan kala xawaale. Ninka odaygaa laftigiisii waay saaxiib, soo dhow. Xawaale ma tirtia? Asagii waay, haa. Oh, lolo, maasha allah. Rashika fiisiray oo maxalle, asalaamu calaykum, martoon ku salaamay. Calaykum asalaam. Teeda labaadna waxaa way kribshinkan fiisanay kowde. Barnaamijyadaadi waan la socdaa, waa ku farxaa marka arko. Sababtu wax weyn oo rabu qabatay oo isbedel weyn ah sababtoo xaaladaha qaadka. Sababtoo afar labaatan saac qaadad ka cuni jiray maxaa la dhahay isheeg adiga hoiray aad iska yar hadda, laakiin waxyaalo badan intaa kana qabtay ma qabsaday. Kaaga mahad celiyo. Adigaa mudan brother, aad baan ugu faraxsanahay inaad dareenkaaga nala wadaagtid. Debesada lacagtii qaadka lagu cuni jiray maxamedow, lacagtii qaadka lagu cuni jiray saacaddaas laga bilaabo fursad fan baan siinaynaa, see ku aragta arrintaa? War way macaan tahay aabo, xataa wuu dhergeyey, dadku waa dhergeyeen, tolku waa la siin karaa waxooda. Calaykum asalaam walaashay. Ani adaa reer midig islaa kow de waa kow ikan waa nin reer bay dhabaahe. Anigi maxaa waddanka u qabanaynaa iminka? Lacagtii odagu qaad ku cuni jiray fursad fan ha la siiyey. Yaa la siinaa fursad fan hay-addan maanta idiin soo bandhigay? Hay hay-adda marka ma lacag baan gashanaa? $1 laa siinaysaa, maya waddankay kugu dhisaayaan? Waddanka ani shaqo kumli, laakiin dadka soomaaliyeeda waddanka loo dhisaa. Adi maxaa dhaca waddanka shaqo kumalihid? Waddankii ma u socotidba? Maya sababdiiq wuxuu aniga birife u leeyahay maaha, waxaa ani birife u leeyahay, waa waxaan dadkaygii dalkayga xugu qabanahay. Aad iyo aad, waxaa adi brafate u leedahay ma aha, $1 oo maalin walba bixisa waaye dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabanaysaa. Bas waaye, fursad fan la xiriir. Waa dad og. Aad baan u mahad celinayaa maxamed iyo xaaskiisa sida hufan uga qayb qaatay barnaamijka. Barnaamijka inkastuusan ahayn barnaamijkii qaadka, laakiin waa sii raacinayaa mawduuca hadduu soo galay. Raggii qayili jiray oo asxaabta ahayn oo yaa maalin walba $20, $30, $50 ku qayili jirow, maanta ilaahay hadduu idinkaga gargaaro waxaan leeyahay $1 oo ka mid a intaas, $1 oo ka mid a fursad fansiya waa $1 a day. Just imagine, dalka markaad ka degtid deeq bixiye caadi adoo ahaa lagu soo dhaweynaya, fursad fan baa kuu imaanaysa, shahaaday ku siinaysaa, way ku soo dhaweynayaan, yah sticker gooniyaa lagu siinayaa meelaha qaarkood, xataa markaad gelaysid deeq bixiye waaye ka leexdaa lagu leeyahay. Yah marka raggii qaadka cuni jiray, raggaas xiriir gooniyaa naga dhexeeya, waan ogahay bahasha sidaan yaa u daadaadin jirna waagaanu qaadka cuni jiray. Marka waxaan leenahay $1 oo ka mid a, haddaadba $10 maalinkii qaad ku cuni jirtay, $1 oo ka mid a, hadda kuu dhigantahay 49 kale, bal muraadyadeeda kale u dhigo $1 dalka si insha allah. Aad baadna u mahadsantihiin. Raggaas keliya ma aha,
ragaas un baa lay kor saaray kuwiina kaleba idinkuna waa sidoo kale insha allah ka qayb qaataa idin leeyahay barnaamijka meelaad joogtaanba dhinaca fariimahan eegayaa sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina dhinaca telefonadana waan soo dhaweynayaa idinkoo aada u mahadsan waa axmed qof ku xiga aan siiyo waa axmed maxamed oo jooga finland wuxuu yidhi cawaal aada baad u mahadsan tahay waxaan daawanayaa barnaamijka waxaan kaaga mahadcelin waxaan u mahadcelinayaa buu yidhi fursad fan insha allah waana la xiriiri doonaa axmed maxamed saaxiib la xiriir hal kaloo ballanna iga qaad ya inaad shan qof ama saddex qof oo aad ku kalsoon tahay oo saaxiibada wax ka dhaadhicin kartid fursad fan fariintooda aada gaarsiiso qof ku xigaan siinayaa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum salaam mimaraysaa ha waxaan ku weydiiyey aboobo seeta ma fiican tahay abaaye fiican alxamdulilah seetaadi alxamdulilah shukra bilcaalamiin waxaan ku weydiiyey waa nala wareeriyey hal doolar waddankaaga ku dhiso hal doolar xagga kusoo hadana fursad san maa haddana hal doolar noo keentay adiga faarax qeyrdiida waxaa kugu dhacay hee exaan sameeyaa hee dollarkii waa burburay dhibaato badanaana gaata hal dolaogtaa meeshaan inuu baamka irka maro dollarkii dollarkii ka hoos maraye markii adiga brogaram lagu keenaba qaandiidow waxaa waaye hal dollar waddankaa ku dhisaa maqli jirnoona wareeriya haddana fursadsan hal dollar meeshaan business baaba ka socdo in adeero abaay fiiri wax yar isugba horta aan sheekada kuu dhameeyey waddanka dhibaatooyin badanaa dhacay daarihii adumay isbitaaladii adumay systemkii oo dhan baa baaba'ay marka haddii laydin dhahay dadkiia dadaalaya oo riskiga qaadanaya oo waddanka iyagaa joogaya hal dollar inta keen hal dollar dar ku dhisa hal dollar fursad si adi dollar dollarkaas lee wad waxaan kuu sheegaa meel ka sahlanaan kuu sheegaabo hay anaaba malyanaad haay horta aan kuu sheegee haye waxaan ku leeyahay madaxweynaha ka soo bilaaw ilaa iyo shaqaalaha hadday hal dollar iska aruuriyaan macalin maxaa la dhahay ii sheeg sida ay yeeleen qolada la dhahayo maxaa berbera berbera wuxuu sameeyey xildhibaanada dhan hal lacagoo ku qoray shaqaalaha lacagoo ku qoray isaga lacagoo isku qoray marka anaga haaba nalaga soo doona anagaaba baamki la wareersan iyo dollaradii adduunka yaalle intoodee lacag ka furan tahee abaa intee joogtaa horta london saddex boqola ayuu ta ku jirtaa wiiggii markaas waxaa leedahay hal dollar aan diida waxaas mid lagaa yeelaya beesad iska bixi aan ku yira abaay haye wax yaraa kuu sheega jaadka ha joojiya hal beri ee lacagta ha aruuriyaan arrintaas waa kugu raaca maanta ayagaa naga taajirsan wallahi qeyndiid ben kuu sheegaya annaga hadda saddex waa ogtaa ingiriiska waa la socotaa lacagta waa la jaray wax walba waa la jaray adaa lagaa xishoona oo nin la jecelyaha layahay maahane dadkaas waxaba la siimaa lacagta ayagay kaaga dhowda iyaga labada boqol oo milyan oo dollar oo qaad ku cunaan ha iska dhaafaan dhe ha adduun weynaha intoo ka yaabeen ay lacagta u diideen because waxay arkeen dadka lacagtaan lacagtaan haayaan ay ka yaabeen marka waxba adduun weynihii dhammaayo baadoo la yaabanya oo iska aaminsan yahay annaga waxba yaa naga soo doon bal marka hore ayaga baarlamaanka lacagaha hadda oo lagu dhiibaya laaluushka dadka ha siiyaan ha qaadaan jaadkaas markaasa markay waxaa sameeyaan haddaa aragna waa wada dhiibayna anaga lacagaha dhan waa maqlaysiin abaayade runteed waaye xildhibaanada kuwa kursiga ku doonaya lacagta orda abaaraha siiya waa maqlaysiin ya dadka ooman oo dhibaatada haysta walaashay sax waaye hal maalin haddii lacagta la joojiyo laakiin abaacadday weli dollarkii fursad fan waa kaa rabaa insha allah dhallinyaradaas ka qayb qaado wixii ka dambeeya waa ka tashanaynaa haddii alaydmo aada bay u mahadsan tahay walaashay sida hufan uga qayb qaadatay barnaamijka dhinaca fariimaha haddii aan u gudbo barta social mediaha waa samira aadan sweden joogta waxay tiri abukar waa mahadsan tahay dhallinyarada fursad fan aad baan u taageersanahay insha allah waxaan isku dayayaa inaan noqdo member sida ugu dhaqsaha badan samira abay macan aad baa u mahadsan tahay not only member keliya ha noqon waxaan kugu sii boorinayaa laba qof fikirkooda iyo fishinkooda iyo weliba qoraalkooda iyo aragtidooda iyo bejkooda markaad aragtid dhowr qof oo kalena usii gudbi ka dhaadhacsi insha allah ka wada qayb qaato qof ku xigaan siinayaa alo asalaamu calaykum waa ka xumaa qofkaas uu ka go-ay marka samiir waxaan ku leeyahay adiga iyo asxaabtaadaba fikirkaas gaarsii ree sweden idinkana waxaan idin leeyahay ka qayb qaata insha allah meelaad joogtaanba sweden iyo finland ba ilaahay hadda kasoo jawaabtay baaqii fursad fan
قف كحجان سوسينا يا ألو السلام عليكم. ألو السلام عليكم. عليكم السلام. ها ولا شيء سودو. ألو. ألو السلام عليكم. عليكم السلام سودو ولا. أبو كربيع. ها. أبو كرو. aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka wado ilaahay adigoo miiraan ha nasiyo ilaahay adigoo hanoo ka daayo ilaahay ha kula qabto hawsha aad wado aad baan ku taageeraa wax garadkaaga iyo maskaxdaada fiican iyo dhibaatooyinka wax dalka iyo dadka u keenaya si aad u fahmayso aamiin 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 barnaamijkaasna xagee laga heli karaa waxaa laga heli karaa fursad fan haddaad nambarkaaga hadda farsamayaqaanka ii qoraya bocor injineer bocor waxaan ka codsanayaa nambarkaas inuu ii seef gareeyo anaa inta kusoo waco markuu barnaamijka dhamaado information koo dhan ku siinaya insha allah okay khayr badan allaha ku siiyo maasha allah jasaakallah khayrun sidaa u wad ilaahayna ha kugu guuleeyo ilaahay waxaan ka baryay waxyaalaha aad qabanayso oo dalka iyo dadka u hayso kii ku guuleysta oo ilaahay maskaxdiisa ummaddu qaadato allaha kaa dhigo ilaahay baan ka baryay kuu miiran adigoo kalaana oo badan allah noo soo saaro amiin rabbi amiin amiin rabbi khayr allah ku siiyo maansaanka xasanaadka allah noogu dara dhammaanteen aniga inta nala shaqaysay intana taageertay intana garab taagay idinkoo dhan waa camal adduun ilaahayna loogu dhoweynayo qaadko kalen waa munkur la reebayo insha allah ilaahay hortiis baanu ka baryaynaa intii qoys dumi lahayd oo ka badbaaday yaa intii hooyo soomaali ooyeysay oo maanta faraxsan intii wiil yara yaa aabihiisii hooyadiis maanta gurigiisa la jooga intuu social work iyo kaala qaadan lahayd alxamdulilah oo waxaad lagu farxo waana wadaynaa insha allah inta nafta nagu jirto qofka ku xigaan siinayaa qadka taleefanka qofka ku xigaan siinayaa halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum waa ismaqli weynay qofkaas insha allah waxaan rajaynayaa marka inaad idinkuna sidoo kale ka qayb qaadataan meel aad joogtaanba barnaamijyada not only fursad fan keliya maaha fursad fan maanta tusaalean usoo qaadanay wax maanta laga qayb qaato maanta meyd waxaa la yidhi keebaa u dambeeyeysa lii midka hadda la sii sido maanta soomaaliya meelo ka mid a waxaa la la-yahay meydkii qof islaam ah oo muslim ah oo soomaali ah waddankiisii jooga meydkiisii biyo lagu dhaqaale la-ayay caruurtii baa haraad u dhimanaysa xoolihii baa baaba'ay marka bal maanta taasaa ugu mudanaa ka qayb qaata oo fursad fadnaa ka qayb qaata oo every mashruuc ka qayb qaata insha allah dad baa waxay sameeyeen system yar yaa aabo wiil yar baa hadda koor wuxuu yidhi baliyay aabo waxaan adigana waxba kaa dhimin anigana ii dheef ha asalaamu calaykum calaykum asalaam haye walaashay soo dhowow salaamu calaykum calaykum asalaam magacaagi walaal walaal amino qulo leedha aad baan ku anu gabar somalilan baan ahay walaalkay baase aad baan ku taageersana allah ku sharfo walaal somalilan waa walaalahay sidaad walaal walaalahaayo dhan qaaska uga joojisay siaad walaalaha soomaaliyeed ugu wada shaqaynayso aad iyo aad marka waxaanu ku leenahay jiro joog walaala reerkaagana ilaahay ha ku daayo aad baad mahadsanta soomaalilan iyo soomaaliya soomaaliya oo dhan ilaa budlaano ina iska joojisa walaalo insha allah insha allah aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay siyaasadda gooni wey aad baad umahadsantahay walaal guuleyso siyaasaddu waa iska gooni kolley siyaasaddu adduunyada meel walba waa ka jirtaa laakiin dadku waa dad soomaaliya soomaalina soomaali bay ii tahay waxa wanaagaayo dhan inaan ka wada shaqayno oo waa waajib na wada saaran insha allah aad baad umahadsantahay walaashay fariintii horaan idiin dhammaystirayaa nin wiil baa wuxuu yidhi aabo waxaan adigana waxba kuu dhimayn anna ii dheefa ii samee siyuur waa maxay aabe waa wiil yaroo eedadiis la joogay marka siyu aabo eedo waxaad ku dhahdaa naa wiilka haruubka u buuxi waxaan ka wadaa marka laydin leeyahay hal dollar iyo hal bound iyo keena dadkaasi already way ka fakareen war waxaan dadkani iyagaa howlahoodii iyo dee qof walba mashaakilaadkiisii iyo adduunkii iyo shaqadii iyo orod iyo guri iyo biil taagan yahay wax iyagana ka go'a oo aan waxba u dhimayn annaguna aan dalka wax ugu qaban karno waa inaan la nimaadnaa fikir ah $1 fikirkaasuu ka yimi oo waxaan adiga waxba kaa dhimayn haddii la isu geegeeyo qof walba bixiyana
dalka dhan ba fursad fan waa hay'ad kaliya oo dalka dhan ka shaqo gasha oo aan UN iyo UNDP iyo European iyo International Community aan cidna wax siin European kiyo ka yaabam we can help you 50% hataa waan siinaa war naga tageen ya xogaa yaro xalaalan haysana anaga barxinay marka ina taageertaan baan ilaahay insha Allah waana waajib muqaddas oo qof walba saaran qofka ku xigaan siinaya waa qadadka taleefanka waa gabagabadii barnaamijka hal iyo laba cidii u furgashaan siinaya waxaan kala markala ku celinaya maanta fursad fan bay ahayd laakiin adiga laftigaagu hadii aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya barnaamijka waad la soo xiriiri kartaa waa dalis@somalicable.tv ujeeddada barnaamijku waa inaan dhiirigelino adigoo kale qofka dadaala dalka wax tara inaan adiga ku taageerno ku dhiirigelino sidoo kalena ay dadka kalena si ay dadka kalena adiga kugu daydaan insha Allah inaan soo bandhinno horumarkaaga iyo wanaagaaga waxaanu idin soo wadnaa insha Allah weega soo socda yaa ninkii markuu arkay dhaawaca iyo meydka iyo qaraxa iyo dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacday 10 years ago mise 15 sano ka hor bay ahayd akhbaartu weli way soo socotaay ninkii aasaasay ambulance services yaa hal baabuur caasi uu ka bilaabay maanta meeshuu marayo qof ku xigaan siinaya barnaamijkaas waa idin soo wadaa weega soo socda insha Allah halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum awal waan salaamaya magacaygu waa Dr. Axmed waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyadan qiimaha leh wacyigelinta bulshada aad sameynaysid waxaan doonayaa in laba talo aan ku darsado barnaamijka aad wadid iyo dardargelinta aad wadid midda koowaad in bulshada gabi ahaan dhibaatada ku dhacday dhinac walba ah manaa ha joogaan Soomaaliland ama ha joogaan Puntland ama ha joogaan Koonfurta la sameeyo barnaamijyo sawira iyo muuqaalo ah oo ka turjumaya dhibaatada ka jirta dhulkaasi si dadkani ay u arkaan iyadoo warbixinta loo soo gudbinayo iyo qodobka labaad oo ah in wixii dadka laga qaaday oo maxaa noqoto mucaawinada mid walba uu bixinayo hal dollar ama hal baanah ahaatee ay noqoto wax accountability oo dadkii xisaab celin loo sameeyo aniga hadda Muqdisho joogaa barnaamijka fursad badan aad baan uga socday hortu waxaan sadaqaysanayo oo iga dandankayga horta waan bixiyaa oo sakiinta iyo meel walba ay joogaan waan ku sadaqaynaa laakiin barnaamijka fursad fan wuxuu u baahan yahay in uu noqdo barnaamij dadka ay wada garan karaan waxa uu ku salaysan yahay uu noqdo mid saatiisi ifaarta u socoto la ogaado horto annaga qofku markuu uu xayo xisaabaad dadka ay sadaqo ay bixiyaan waxa fiican mar walba inay la sadaqaan wax xisaab celin la sameeyo marka aad baan idin ku hambalyeynayaa waana barnaamij aad ka faawda waxaan ku leeyahay halkaas kasii wad waana ku mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsan tahay Dr. Axmed oo Muqdisho kasoo hadlay Axmed waa run accountability-gu waa muhiim kolley anugu waxaan markhaati ka ahay deeq bixiyayaashaasan ku jira waxaa la isiiyaa update meesha wax marayaan project-ga soo socda meesha laga dhaqangelin doono dhaqangelintaas laftigeeda sida lagu soo xulay in meeshaas laga dhaqangeliyo updated rasmi ah waa la siiyaa dadka laakiin haddii ay wax concern jiraan please la xiriir waa info@fursadfan.so ama @fursadfan qofka ugu dambeeya siinaya qadka taleefanka gabagabadii barnaamijka iyo qofka ugu dambeeya halo asalaamu calaykum alaykum salaam ikraabkaad ha walaalay soo dhawo magacaaga meesha ka soo hadlays waa ka xumahay gabadhaas walaashee waa ka go'ay waa barnaamijkeenii dallis oo aanu galabta ku soo qaadanaynay hay-adda loo bogay la jeclaaday waxqabadka badan ee fursad fan iyo waxqabadkeeda meesha uu marayo iyo shaqadii cajiibka ahayd ee shaqo abuur oo wiiggii hore ka dhacday magaalada Muqdisho waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Afrika oo magaalada Garoowe noogu sugnaa barnaamijka nagala qayb qaatay waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha fursad fan team kooda dhan waxaan u mahad celinayaa madaalaha qaranka wiilka loo bixiyay Cabdinuur Maxamed
oo ah nin si tabaruc ah uga shaqeeya barnaamij walba oo soo baxa oo Soomaali keento nin dhaha garabkan istaagaya iyo dhamaan inta samaha jacal oo dhan gidigiinba waxaan leedahay meel walba aad joogtaan UNDP iyo USAID iyo cid kale ha sugnina ka qayb qaata dibiduska dalkiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu سؤال تأويني دلك يا إسكالي وسؤال تأويني دلك يا إسكالي